erayada waxaa iskale aan abwaan saaxiibkay deeq insaani la dhaho laxankaana iskale laxanka heestaana iskale laxanka heestada iskale heesta kuugu horeysaa laxan u samaysa miyaa maya waa heesta saddexaad waa laakiin labada kale ma soo bixin ha sidee kuugu suurtagashay laxan inaad samayso because qof fanka muddo ku jira waa laga yaabaa inuu laxan sameeyo qof waaye aragnimadiisi inta badan fan ku soo qaatay oo aanan heesin laakiin laxamiista ah waa la arkay laakiin adigoo fanaan oo heesa ee fanaaniinta ugu dhallinyarada muddo badan aan fanka ku jirin inaad laxamiista noqoto see kuugu suurtagashay waayo horta intaan heesta barnaamijkeeda aan soo gudagalan horaan waxaan kuu soo dhahay waaye aragnimo badan aan fanka labada sano aan ku jiro aan ka qaaday sababtoo ee markii laxan anig la ii sameynayo goobjooga ah markii eray la ii sameynayo goobjooga ah waxaan dareemaa xiriga laga sameynayo laxanka qaabka furaha laxanka loo isticmaali karo waxyaabahaas dhan markaa dareento hadhow juhdi waxaa ku bixin kartaa inaad adig wax samaysato waxaa anig ma ogi horta heestan way cusub tahay barnaamijkaana lagu furaa heestan bulshada waxay ka dhihi doonto ma ogi laakiin anig arant ahaanteeda iyo kalsoonideeda waxaan isleeyahay waa way socone waa taa laakiin abwaanka erayada kuu sameeyey ma u sheegtay inaan laxanka adigu samayo ha isagaa ku qancayo isla habeenkii oo erayada sameeyey aanan laxanka saaray wuxuu dhahay laxan kale xitaa ma loo celinayo waa tahay daawadayaashaa u bandhigna marka
Rogue.